بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صحبه اجمعين. halkan ku duubeynaa organic chemistry 2 qaybtiisa functional group-ka 10-3 ee ketone-ka. Waxaan waxaan ku soo qaadanay laba qaybood oo ahaa alcohol aldehydes. Today waxaan qaadanaynaa ketone. Ketone is an organic compound containing carbonyl group that's always attached at the center of the chain. Ketone is an organic compound, it's organic, contains the carbonyl group, waxa ku jira marka carbonyl group that's always attached kaasoo hadda jeer ku dhagan at the center of the chain, dhaxbartanka silsilada. The general formula of ketone, xeerka muqaacadada guud ee ketone lagu helayo waa formula meesha saar. Ketones are organic compound contains the carbonyl group kaasoo had iyo jeer attached gareynaya ama ku dhagayo dhax. Formulaha ketone-ka lagu helo ama formula ketone-ka loo qoro waxaa noqonaya this, where R and R, halka labada R are both alkyl group, labadaa noqonaya marka alkyl group, and can be same, labadan R waxay noqon karaan kuwa isku mid ah or mise different, kuwa kala duwan. Ketones are common, inta badan ketone-ka waxaa loo yaqaanaa alkanolis ama alkanolis ayaa la dhihi karaa si gaar hadii loo dhigo. Ketones are commonly known as, inta badan waxaa loo yaqaanaa alkanolis. Ketones are equally important as an aldehyde. Ketone-ku wuxuu muhiim yahay sida aldehyde-ku muhiim u ahaa. Ketones are present in the body, ketone-ku wuxuu ku jiraa jirka. When fats broken down for energy, marka dufinta fatka liraado la burburiyo si loogu soo saaro energy. A building of ketone, ketone-ka hadduu qofku sameysan wuxuu keeni karaa waxa liraado ketoacidosis. Ketoacidosis waxaa lahaa waa potential dangerous condition, waa xaalad khatara. Ketone also known as wuxuu samayn karaa xagaado pheromone. Pheromones waxaa lahaa waa ketono suuda laga soo saaro jirka, kuwaasoo u dhaqma xagga sensoriga, kuwaasoo gudbinayo ama soo saaray jawaab noolo kale oo isla jinsiga isaga ka mid. Naming and drawing ketones, qaabka loo magacaabayo, qaabka loo sawiray ketonada. In order to name, si loo magacaabo ketone, use the parent gene, waxaa isticmaalayna marka silsilada dheer alkinka, and add, waxaa ku dareynaa the suffix galgalaha O-N-E. Number labo, the position of the carbonyl group must be indicated in the base name. Base name-ka isku-dhiska waa in la magacaabaa position-ka uu ku dhago carbonyl group-ka. Carbonyl group meesha kuga dhago waa in la magacaabaa. Tusaale, gif bixi the ayu bag name, magaca ayu bag name ka isku dhiska meesha ku qoran. Markaa fiirna isku dhiska meesha ku qoran wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 7 carbon. Hadduu 7 carbon ka kooban yahay, marka waxaa leenahay waa bint heptane. 7 carbon ka kooban yahay waa heptane. Waxaa ognahay marka la baaraj gareynayo ama naming la sameynayo oo numberingka, waxaa laga bilaabaa qaybta uu functional group-ku xigo. Wuxuu egaa marka waa qaybtan bixidaa takbalaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 doon heptane. Kaarboonku dhigeen waa kaarboonka labaad, markay noqonaysaa 2 heptane. The position of the carbonyl group is 2. Waa kaarboonka carbonyl group ku dhigeen in la tilmaamo la rabo waa kaarboonka labaad. Therefore marka sidaa daraaddeed waxaa leenahay waa 2 heptanol, noqonaysaa 2 heptanol. Example labaad, give the bag name, isku dhiska magacaab. Dhinaca midig ayaa kasoo bilaabanaya because of carbonyl group kanaga jiro. Markaa fiirina marka isku dhisku wuxuu noqonayaa 6 waxay noqonaysaa marka kiseyn. There is 2 branch genes, maxaalina marka carbonyl group wuxuu ku dhigay carbonka labaad, waxaana marka 5.5-dimethyl 3-heptanol. Because meesha waxaa ka wadnaa marka 1, 2, 3, 4, meesha waxaa ka wadnaa marka 4. 5-5-ka waa 4-4. Kalmaka magacaabina sidoo noqonaya xigseen carbonyl group ugu dhigay carbonka labaad, kalooraku dhigay 3-chloro,
3 hexanon. Marka fiirino kale suliskan waa 6 carbon hexanon mxn functional group baa jiro carbonka labaad ku dhegan oo carbonay groupka carbonka saddexaadna waxaa haysta chlorine 3 chloro 2 heptanon 2 hexanon. Examplka afaraad kan waxuu noqonayaa marka shan haduna waa bintane. Waxaa jira marka carbonyl group inta ku dhegan carbonka labaad carbonka saddexaad iyo carbonka afaraad waxaa ku dhegan branchian mithyl. Waxuu noqonaysaa marka there is 2 methyl group attached to the carbon 3 and 4. Marka laba mithyl ayaa waxay ku dhegan yihiin carbonka saddexaad iyo carbonka afaraad, sidaa daraaddeed marka magacaabi waxuu noqonayaa marka 3.4 dimethyl 2 pentanon 2 pentanon. Exercise-kaas oo markaan fiirno shanta xabo isagana soo darowgarey ama soo magacaabo wixii tala iyo tusaale ah warbixinta shaashada ku qoran baad nagu soo gudbin kartaa adigoo maadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.